sareysa hay'adda dowladda halkan uma imanin inaan garoonka kaliya xadeyno. Waxaan qabsanay oo timetable sameeynay insha Allahu ka wada May 2022 in diyaaradda ugu horeysa ka soo fadhiisato gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhi ah, gobol baaxadle, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1 May inay ka degto diyaaradda ugu horeysa. Maanta aanu shaqaynaynay wuxuu xiran yahay, taasina ay tahay ballanqaad beenoobay. 1 May waa maalintii maareeyaha madaxda Soomaaliland oo hore u sheegay in diyaaradda ugu horeysa ay ka degi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceregaabo. Haddaba xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa wax laga xumaaday in nasiib darro ku tilmaamay in maanta ballanqaadkaasi hore shacabka gobolka Sanaag ugu sameeyay maareeyaha madaxda Soomaaliland uu noqdo mid waxba kama jiraana, isla markaana fashilmay. Hogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Maxamed Sadiiq Dhame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale Maxamed Sadiiq Dhame waxa uu sheegay in ay gabi ahaanba shaqaynayeen madarka magaalada Berbera oo dhowaan madaxweyne Biixi uu xadhigga ka jaray, sidoo kalena ay dayacan yihiin madarada Boorama iyo sidoo kale Burco. Waxaan weydiimay ujeedii maareeyaha hay'adda madarada iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi. Maanta waa 1 May, taariikh ahaan waxay ku beegan tahay 6 bilood ka hor markii xukuumadda xisbiga kulmiye maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay in madaarka Ceregaabo diyaaraddii ugu horreysay ka degi doonto. Intaan xogogaal ku hayo, maanta ay ahayd ballantu inay diyaaraddii ugu horreysay ka degto Ceregaabo, wax diyaaradii kamay degin. Waxaanu noqonayaa ballanqaadkaasi mid aan hirgelin oo beenoobay. Ceregaabo gobolka Sanaag waa gobol muhiima oo ah gobol dalxiiska, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan Soomaaliland muhiim u ah oo aadna ugu habboon in laga dhiso madaar jidad iyo wax kasta oo ay gobollada kaleba ay xaq u leeyihiin isaguna xaq u leh. Reer Ceregaabo waxaan weydiinaynaa madaarkii xukuumaddu idin ballan qaaday 5 sannadood ee buuggeeda ku qornaa ee maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay 6 bilood ka hor in diyaaraddii ugu horreysay ay ka degayso garoonka Ceregaabo, ma ka soo degtay diyaaraddii? Garoonkii ma furan yahay? Shaqadii ma socotaa? Mise wuxuun bay ahaydun ballanqaadadii waxqabadadii dhalanteedka ahay xukuumaddii hore ula wadaagi kartay shacabkeeda iyo bulshadeeda? Madaarka Berbera oo isna la furay November 2021, diyaaraddii ugu horreysay ka degtay waxaa diyaaraddii waftiga madaxweynaha soo qaaday, waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dambeysay ka degta. Madaarkaasoo isagana u dhaqaalo badani galay, hadda wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo, wuxuun baa joogo oo iyagoo aan shaqo haynin. Shaqaalihii waqtigaa lagu qoray oo ahaa 26 itixaan galay iyo 20 dusha lagaga daray, 28 qofaa fadhiyo shaqo la'aan oo ku mushaar qaatay. Isaguna madaarkaasina waa madaar weyn oo madaar ganacsi noqon kara oo waxa weeyaan dhaqaalo badanna uu ka galay maalgashadayaashii dalka iyo dadka iyo Berberena muhiim u ah. Madaarkaasina wuu xidhay. Waxaynu isagana ognahay madaarka Burco oo ahaa madaar shaqayn jiray inuu isaguna noqday ay kayni ka baxdo oo isagana wax shaqeeyaani ka socon. Madaarka Booramana siduu inoo sheegay maareeyaha madaaradu isaga muhiim uma aha siduu sheegay maareeyuhu, uu hore ugu sheegay reer Boorama in iyagu baska u raacaan $3 magaaladooda, oo aanu xisbi ahaan ka xunnahay, horena aanaan ula qabin, imikana aanaan la qabin, aan u aragnana inuu yahay isaguna madaar halbowle oo gobollada galbeedka ku xidhaya gobollada kale bariga. Waxa keliya inoo shaqeeyaana uu yahay maanta madaarka Hargeysa. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliland, maadaama oo lagu jiro muddo xileedkii madaxweyne Biixi gebagabadiisii oo 200 habeen ay ka hadhan tahay, ummaddu inay kula xisaabsanto wax walba loo ballan qaaday, waxqabad walba ay xaq u lahaayeen, iyo cashuurta laga qaaday maxaa lagu qabtay, maxaa lagu qaban, maxaa fulay, maxaa fulin, maxaa qabyaa. Xisbi ahaana taa anagu ishaanu ku haynaa. Waxaana ku gebagabaynayaa gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxadle, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1 May inay ka degto diyaaradda ugu horreysa. Maanta aanu shaqaynaynay wuxuu xiran yahay, taasina ay tahay ballanqaad beenoobay. Xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadka waxa beenayey. Ibraahim Joker, CBA TV, Hargeysa.